السلام عليكم أصحابتك وسؤال هذا channel كي Amenabeauty أدونك مالك ساك جوكتين واني سلامي أصحابته ما أنت محروا إن أنا كهرلك الصغير Jabiiba محلقة وضع Jabiiba معني هي محاوي سو أبايل بدنا محيسو ويدين Jabiiba أمين محاك وضع نوصل شرح سو ما أنت روا إن أنا شرحه فيديو محاربة أنا كوسي كابو محل هاي إن سيدا لو حرتو جيت إندها لو حرتو جيت إندها لقشتو أروانا إن كوسي كابو فيديو إيه Jabiiba معني هي أروانا نيجي سو محاسو بيا حال إلا سحر لايا نحالها أي كان تاجا إن إيش كلا نمركنو فيديو غنيجا تصايا and هو very easy محك حرنتا سيدا أديك وحر اللي سيك حرنتاي سو إنت نيجا تصدونا اللي سي صعدة حال إلا سحر لا حال إلى محنيجا تصايا إن فيديو غاك أركيسين سو أصحابتو كان عصو حرتي إشي محاوى كافيه أو dark واي سو محالا ايلاندز كأمان تحرلا وا little bit different واي وا fresh look واي and I can't تاga حرلا وان blue واي كان حرلا سو I can't تاga مركز محكو إمادا عاير وكو إمادا عاير استيرك أساس ويالو كو إمادا محاوى عاير محالا هاي in right and left واي وقعنت محالا إشي مدكتا إيا إشي بدحدو كو إمادا مركزو سو محالا ساسو ويالا maxaan sameeyaysaa biyaha ku shubeysaa markas waa inaa nadiifisaa waaye in biyo inaa ku buuxisaa waaye biyaha u baahantaa saas u yaala asxaabta waa magaciisa waa active care waaye oo 2 saas u yaala dukaankaas waa kasoo halaysaa dad dukaamaha baruukaha lagu gadgado iyo oilka waa kasoo halaysaa in maxaa lahayd dukaamaha maxaa la boots and maxaa la dukaamaha caadiga waa kasoo halaysaa marka tagtaa saas u yaala caadi ma aha marka saas u furmaaya ka bacdi biyaha waa ku daraysa because maxaa la biyo inuu ku jirnaado biyo markaas inuu ku shubtaa hadii kal muxuu ka naqla khaleelo ka naqla marka ma aha khaleelo inuu ka naqdo saasa sameeysa soo markaas soo qaadaysa markaas maxaa la gacantaada soo saaraysa gacantaana markaas oo ku ahaada inay nadiif tahay waa soo bixiyaysa saas u yaala ma jidin كانت soo saaraysa saas u yaala sida u jeedin ka bacdi miraayada soo qaadaysin saas u yaala oo u jeedin maxaa lahaay in miraayada saas soo dhaysa saas soo dhayn hoos soo fiirinin saas soo dheh sida oo kor soo qaadays amal gacanta saas waa hal gacan maxaa lahaay in isha ku jiidaysa hal gacan geedka ku saaran soo saasa soo dhaysa saasa oo celiyaysa marmar ilina ka imaada marmarin ma ka imaadayo ana marmar ilin ku iga imaada marmarin ma iga imaado marka gilsada baalka kor u qaada ka taa isha isku xiraysa so okay so asxaabta waa kay waa very easy maxaa isticmaal eyeliner ka isticmaal waa fresh look waaye oo color blue ah markaas muxuu ku imaadaa in geed saan amal ku imaadaa in maxaa lahay geedka indhaha intuu ku jira in eyeliner ma furaysa biyo ku imaada biyo ku imaada geedka ku jira iyo caagahan ku imaada waa ku gediyaysa mid kasto muxuu leeyahay bidaxa iyo midiga waaye bidax iyo midig waa gacanta maxaa la isha bidaxda iyo isha midigta waaye soo inta ku qoraniya waa dhaxgeliyaysa waa ka saas u yaala waa very simple waa very easy maxaa marka xirlis marka ko bilaabis markana uu ku dhibaaya is not easy aad u adag tahay in aniga naftigeyga markan ko xiro aan xirlay indhaha geedaha waqti uu qaadmay marmar 20 daqiiqo uu qaadmay jiray dibo ugu ahay soo hadda waan bartay because marka kooma ka seenay miraayad saas soo dhig jiray saas markii soo ishi saas soo dhawa in baalihi ma furmooyo in wuu iga soo dhaca jiray soo hadda waan bartay markaas marka galiis hal fartaan dhaxda markano ku qabso waa very easy waa saas soo saaraysa fartaan in farta kale markano inta ku soo jiidaysa ishi saas oo kala qaadaysa indhaha inoo oo bay oo kala furmo waay saas soo dhig
kabacdi maraasas oo video sama waa soo geliya marka soo gelisa soo dhaqdhaqaajiye indhaha isku qabsale marmar ilano ka imaada marmar ilano ka imaadayo marmar in isas la iska soo dhahayno baala soo qabsalaysa very easy way sida u aragtaa so maxay soo weydiisan geedka indhaha si loo xirto hadii ma rabtin oo markaan video suubiya makeup aha comment ku soo qoro sida markaas aan soo geliyo markaan makeup marsalay oo ay kan taga aniga xirto sida u soo geliyo ay kan taga Amenabeauty way ay kan taga aadi ma huwa Jabiiba waa maanta usiga ma soo xiran ko kala ani tusay so maxaa lahay discount code yani haya 15% off maxaa lahay hada gadatin oo magacayga isticmaashan Amenabeauty maxaa lacagani laga jaraya soo hadartina save gareystin so asxaabta videoga maxaa laga kanta waa aragtan hadda maxaa rabaa inaan ka hadlo Jabiiba maxaa la soo Amina Jabiiba maxaa waay Jabiiba maxaa ka wadaa markaas maxaa radaa always stay Jabiiba so asxaabta Jabiiba macnihiisa maxaa waay wax qurux badan waay qatar inna baadamaha ninaciina waay shashxiina waay aad u qurux badan taa waay maxaa lahay adigna waa iftiimusa Jabiiba maxay ku xirantaa waxa kaso oo qurux badan iyo waxa qofka u fiican iyo wax kaso qofka markuu suubiyo oo caadi ahayn markana oo qatar ay tahay markana inna baadahna oo babalisha iska dheh waay Jabiiba macnihiisa markaan dhahayo always stay Jabiiba macnihiisa maxaan ka wadaa markaasoo ahaaw Jabiiba markaas ahaaw qurxoon markaas ahaaw gorgeous maxaa lahay stunning ahaaw amazing ahaaw maxaa lahay wax kasto oo qurux badan macnihiisa waa Jabiiba waxa ugu qurux badan adduunka wax kasto adig ah sameeyay ee qurux badan tahay kula qurux badan tahay ha ahaado raashinka ha ahaado maxaa dhinaca caafimaadka ha ahaado maxaa lahay dhinaca iscaateeska ha ahaado wax kasto oo qurux badan waa Jabiiba waay so markaas maxaan dhahaye markii videoga aan dhameeyayo markaas maxaan ii dhahaa markaas ahaada qurxnimaha aan ii dhahaa markaas ahaa Jabiiba so kaasaan ka wadaa macnaha oo Jabiiba markaas aan videoga ku dhameystiro always stay Jabiiba always maxaa waay always stay markaas ahaa af English ahaan ma ku dhahowa always stay then Jabiiba waa afkeena Soomaali waay so sida la dhahay ninaciina inna baada matihi babalisha tahay qatar tahay adiga la jirta adduunka maxaa lahay maanta waa iftiimusa maxaa la nalka nuurisa tahay magaciisa wax quraxa dhan oo wax anything oo qurux badan waa hal arayo oo maxaa lahay la soo gaabiyo la dhahay Jabiiba so maxaa la wixii qurux badan dhan maanta maxaa dhisa foundation kana soo gatay oo foundation kan maxuu ah inna baadi ma ahayn qatar oo ahay so la soo gaabi foundation kana maan soo gatay Jabiiba oo ahay saas waay maxaa la qof arkaysa makeup ka ku marsan maanta inna baadi ma aha so meeshu hada dheer isticmaal yariisa lagu soo dhigay marka qof makeup qurux badan marsan oo Amina maanta Jabiiba tahay asharogo ku marsan markano maxaa lahay adnan Jabiiba tahay adnan waa soo iftiimusa adnan waa soo nuurosa oo la soo gaayo waa Jabiiba wixii qurux badan dhan laga wadaa macnihiisa Jabiiba videogeena markaas maxaan ku dhameeyaa always stay Jabiiba markaas aha qurxnimo aan ka wadaa dhinaca iscaateeska markaas iscaateysa maxaa naqlaysa adnan waa isbedelaysa nooc kala ku soo baxaysa jirkaaga oo yaraadaya wajiga oo yaraadaya adnan markano maxaa la shib oo gooniya yeeshalaysa sawirkaaga hore sawirkaaga dambe marka isku keenta isku qofkii ma tihin lama qof kala naqlaysin ha ahaada indhahaaga kala furmaya ha ahaada maxaa la afkaaga ha ahaada sankaaga daamahay jirkaaga adnan markano qof nooc cusub ogaadaysa so maxaan ka wadaa Jabiiba maxaa la raashinka caafimaadka markaan sameeyo waa Jabiiba so waa raashin inna baad oo macaankiisa laga hadla kalin waay dhadhankiisa oo caadi ahayn oo qatar waay oo sida la dhahay naciina waay sokoriina waay oo saas amal waay Jabiiba so maxaa la Jabiiba macnihiisa hadda waa ogtiin waxaan ka wado Jabiiba wixii qurux badan oo adduunka ha ahaado fiyoran oo qurux badan taa dharkan dhar qurux oo badan waaye la dhahay dharkan dhar Jabiiba oo ku soo iftiimo adna Jabiiba ka dhigo adna magaciisa iftiin waa ku soo nuurosa qatar oo ogtahay inna baadi maanta mu ogti oo la soo gaabi
Jabiiba maanta ogta diracan kugu jiro Jabiiba maxaa lahay xijaabka ku saaran Jabiiba waay so Jabiiba macnihiisa waa fahanteen oo male waxaan ka wado so I hope ina fahanteen hadda walaalaha isoo weydiiyeen waa ka dhigo soo jawaabay oo su'aalaha isoo weydiisan Jabiiba aamin maxaa ka wada Jabiiba ma fahmooni ma soo sharxa kartaa maxaa laga wadaa macnihiisa maxaa always stay Jabiiba always maxaa always stay markaan dhahay waa af Ingiriis waaye waa markaso ahaa waaye markaso ahaa oo Ingiriis ahaana aan u yeeshtay Jabiiba waa afkeeni Soomaali so markaso ahaa Jabiiba waaye so hadaan jeceshiin lamada ra'ay ina soo sheego soo af Soomaali ahaan isoo af Ingiriis ka kunura inigaani dhaaf su'aalkaas comment igu soo qor so video inta lagu sii dheeraan inta ku soo gabiya hada videogan ka shan thumbs up so be comment ka bixi hada ma fahanteen maxaa la soo ahay indhaha geedka xarsi how was it easy mo ahay quick mo ahay comment igu soo qora Jabiiba maxaa si fiican ma u fahanteen hoos igu soo qor asxaabihiina la share garaysta maxaa lahay beelka taabta beelka macnihiisa maxaa waay video kas aniga soo geliyo sida iniga nagu soo gaaro hada maxaa rabaa la maraya rabaa inaan dhaho lama hadal maxaa dhinaca isugu Soomaali ahaan iyo isugu af Ingiriis marka kii aan ku nuuray comment igu soo qoro so markaso ahaa Jabiiba so hada soo Ingiriis aan dhahaya so kii ku soo nuuray aniga igu soo qoro always stay Jabiiba hada maxaa rabaa inaan dhaho ma salaam guys bye